waxay ila tahay reer xeeraale waa u jeedaan soo dhawayntooda aan loo kala harin. Haddii ay tahay xukuumaddii iyo xildhibaanadii iyo madaxda dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo guddiga dib u heshiisiinta, wax soo hara male marka la yidhi waxaa laga soo socdaa xeeraa laga soo socdaa markii la yidhi waa noo jeediin. Sheekhaana hore u sheego waxaa waaye intaas waa farxad weyn ayaa laydinku soo dhoweynayaa. Annaga haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiinta waad ogtihiinoo baarlamaan noo yiilay markaan idinku soo marnay xeeraale oon isku aragnay, waxaad noo sheegteen mushkilada taalla meesha, waxaan ballankaynu ahaa inaan isku dayno wixii laga qaban karo in laga qabto. Maanta waxaan ku faraxsannahay marka risaalada aan idin soo gaarsiino ahee shirka in la yimaado inaad soo ajiibteen. Waxa ay tahay soo ajiibitaankaas marka keliyad intayna meesha joogta ma ahee, waxaa naga dambaysa xukuumadda Soomaaliya oo arrintan ka soo shaqaysa iyadana, oo hadda uu wasiirku nagala joogo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo idin yimiday. Waxaa ila tahay maanta marka ra-iisul wasaarihiina waa joogaa, waa idin sugaa annakiina goobjoogaan kanna waa idin wada sugaynaa kulligaynna. Farxadaan idinku soo dhoweynayaa. Ahla wasahla wamarxaban aan idin dhahaynaa. Soo dhawaada wixii xaaja a wixii talaa waynoo dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.